بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسروا هذا اليوتيوب شانالك علم أونلاين أكاديمي. وين ولي كل قد تشرنا كورس كينا مايكرو إيكونومكس. مقاعد يقولون أحمد محمد علمي. كورس كينا تنو بضنو بوغا أين تحراعنا بانون باركين مايكرو إيكونومكس أما Foundations of Microeconomics. And Michael Parkin, Robin Bate, waa qorayaasha buugga. Buugga waxaan marinaa qaybta salabaad, Part 2 ga How Market is Work, gaar ahaan chapter-ka u dambeeya, Chapter 7, Global Markets in Action. Casharka maanta aynu qaadanayna waa casharka 7-aad ee Chapter 7. Gudaan chapter-kan wuxuu ka hadlayaa wax la yidhaahdo international trade, ganacsiga adduunka. Maxaa sababa inay adduunku wax kala ganacsadaan? Benefitka ku jirta, khasaaraha ku jira, saameynta ay ku yeelanayaan local market-ka marku waddanku wax soo dhoofsado ama marku wax dibadda u dhoofiyo. Labada qaybood hore waan isku aragnay How Market Work with International Trade. Waxaan kaloo soo aragnay Identify the Gains from International Trade and its Winners and Losers. Maanta qaybteenu eegayna waxa weeye qaybta Explain the Effects of International Trade Barriers, caqabadaha international trade-ka sidee u saameynaya marka caqabado ay jiraan, waxay soo hortaagaya ama ka hor imanaya free trade-ki. Casharkeenii ugu dambeeyey waxaynu soo aragnay Allahumma salli ala Muhammad winners-ki iyo losers-ki. Waxaynu soo aragnay marka waddanku import sameeyo suuqa sida uu saameynayo prices-kii, equilibrium-kii, consumer surplus-kii, producer surplus-kii, qaybahaas aan soo aragnay. Waxaynu markaa qaybaha ku eegnay iyo faa'iideeya iyo dhibaatada ku imanaysa. Import-ka waxaynu arkaynay markuu waddanku sameeyo import, waxaa faa'iideeyay local customers-ka. Laakiin local producers-ka ayaa dhibaato soo gaarisay. Wadaarkina production-ku sidoo dhimayo ama producer surplus-ku sida ay u yaraanayso. Marka waddanku export sameeyana, waxaan arkaynay markaa in producer surplus-ku ay aad u kordhisay oo faa'iido badan helay, production-kiina uu badanayay waddanka ku soo saaray. Laakiin local consumers-ki qiimihii inuu ku kordhiyay. Analysis noocaas aynu soo sameynay. Maanta waxaynu eegaynaa marka international trade restrictions, waxyaalaha international trade restrictions-ka ama xannibaya. Gudaha waxaa isku ilaalisaa international trade restrictions-ka international trade policy baa la ilaahdaa. Waa siyaasadda ay dowladuhu qaataan iyagoo markaa dabcan government use force tools to influence international trade and protect domestic industries from foreign competition. Dowladuhu waxay isticmaalaan tourist-kan soo socda marka si ay saameyn influence ugu yeeshaan international trade-ka and protect una ilaaliyaan domestic industries, warshadahooda dalka gudihiisa ku yaalla ama industries-ka warshadaha kaliya maaha, shirkadaha ka shaqeeya wax soo saarka domestic ee dalkooda si ay u ilaaliyaan oo kaa dibadda uga ilaaliyaan from foreign competition, tartanka dibadda si ay uga ilaaliyaan. Sidaan u qaadno, adduunka dagaal badan baa ka taagan oo ganacsiga ama Yurub iyo Maraykanka ha noqoto ama Maraykanka iyo China ha noqoto ama wadamada Afrikaanka ah iyo wadamada horumaray dhaqaalooda, waxaa ka jira had iyo goor debate badan baa ka jira.
waxaan soo arkaynay comparative advantage-kii, absolute advantage-kii, iyo qoladii mercantilism-ka iyo ugu lahaa haddii qur wadanku exportkiisu habato importkiisuna ha yaraado si wadanku dah badan u helo awoodna uu yeesho. Waxaan soo aragnay ninkii loon jiray Adam Smith oo isagu leh free trade-ka ayaa fiican, labada dalalka oo dhinay way ka faa'iideeyaan, wadankuna waa inuu specialization uu ku yeeshaa oo takhasus ku sameeya waxyaalaha uu kaga fiican yahay waxyaalaha shirka adduunka inta kale si marketkiisu uu ballaadho. Waayo markuu ballaadho specialization ay meesha jirto, wadanku wuxuu leeyahay suuq badan buu leeyahay, isagana kaga fiicnaanaya, more efficient noqonaya wadamada kale. David Ricardo waa soo sheegay comparative advantage-ka ayaa leeyahay ama waxa la yiraahdo opportunity cost-ka. Marka arrimahaas runtii sida aynu sheegnay, waxyaalaha jira caqabado ka hor imanaya, waana adduunku sidaa u shaqeeya. Wadamaduna waxaa jira tools ama policies ay ku xannibaan international trade-ka. Maxaa ka mid ah tacriif, import quotas, other import barriers, export subsidies. Afarta wax ayaa dowladdu haday ku dhaqaaqdo waxay keenaysaa restriction international trade-ka. Kuwaasi marka xabad-xabad u eegnaa. Tacriif muxuu yahay? Tacriif waa tax, cashuur, on a good that's imposed by importing country when imported goods cross its international boundary. Cashuurta tacriifada leedahay waa cashuurta customs-ka loo yaqaano Soomaaliga. Wadanka marka dibadda wax ka soo gelaya, alaabada soo gelisa, dowladdu cashuur bay saartaa. Cashuurta waxaa la yiraahdaa tacriif. Ereguna waa bilaya waa af carabi. Marka wixii xadkeeda soo gala, dowladdu cashuur bay saarisaa. Cashuurta ay saarisaa maxay ujeedaa? For example, the government of India imposes 100% tariff. Waxaan kasoo qaadanaynaa waddanka Hindiya la yiraahdaa. 100% ayuu tacriifad saaraya on wine, khamriga, imported from California, Mareykanka laga soo dhoofiyo. Shayga intii lasoo siistay labanlaabkii dadbinis wax intaa in la eg 100% intaa laga soo haddii macnaha $10 soo siistay $20, haddii $20 soo siistay $40, marka intaa in la eg qiimaha uu joogo ayaa cashuura saaraysa marka wadankeeda soo galo. So when India imports $10 bottle of California wine, markii $10 soo siisto hal quraarado khamri ah, he pays the Indian government. Marka qofka India ay uu iibsado, he pays the Indian government. Dowladda Indiana wuxuu siinayaa $10 oo ah import duty, cashuurti soo gelida. Taas marka ayaa xalla tacriif baa lahaa. Marka wadamadu way ku kala duwan yihiin, qaarba 100% qaarkiiba 100% qaarkiiba dabcan isagoo iyagu eegaya wadankooda baahidooda, wadankooda shirkadaha ku yaalla, ama waxyaalaha ay rabaan inaanay dadku aada usoo dhoofsan, iyo waxa la rabo in ay dadku soo dhoofsadaan oo u fiican wadanka. Macnaha siyaasado badan, policies badan baa ku jira. Tacriif raises revenue for government. Marka ay dowladdu tacriifad saarto alaabada soo gelisa dalka, dakhliga dowladda, miisaaniyad ama dakhligii dowladdu kor buu kacay, because qoraalada kasta markay $10 ka qaadato. And serve the self interest of people who earn their incomes in importing competing industries. Cashuurta ay saartay iyo dakhligaaska dowladda u kordhay waxa uu dan u yahay import competing industries, warshadaha dalka gudihiisa ku yaala ama shirkadaha wax soo saarka dalka ka soo saara waxaana lasoo dhoofiyey waxa la midka ah. Marka u fiirso labada arrimood baa dhacaya. Waxaa ka faa'iideeya dowladda, dakhliga ka helaysa, waana runtii dakhliyada ugu badan ee wadamada aan iyagu exportkooda badnayn ama inta badan adduunka wax ka soo iibsadaa. Dakhligaas ayay dowladdu ku xisaabtantaa la yidhaahdo tax iyo la yidhaahdo tacriifada ama import duty. Dhinaca kalena waxaa nuhi cashuurtaa lagu dalacay maxay keenaysaa? Dadkii ka shaqeynayay waxyaalaha lasoo dhoofsaday wixii la midka dalka gudihiisa way ka faa'iideeyaan, waayo
وتا ألعاب الدبدوب مركز لقاعد كريو ألعاب الدبدوب دقودها كسب عيش ولا ترتبي كرتها but as you will see سير لكن أركضونتو restrictions on free trade هدي لسعر restriction حني بعد أما عقبضه international trade decrease وعيرينية the gains معاشكي from trade ليه لها and are not in the social interest دد وين هنا ده أمها مركا self interest هي social interest chapter دي هورنا وين كوكورانك social interest كمركا الاغسيزم أركض دولنا عقبت داسي تعريفة دليل هذا وحي كينيس in social interest كو أيراتو فرقا إنو أجنو graphically دي أينو كو سوقاتنا إن مركا هورا ودنك free trade مكجرو و أدونك وحكا سوق أفسدو وحي نو أركي إني مركا $5 قيمه مركي هورا $6 وها إنتانو دلك وحكا سوق أفسد مركا لكن دلك import أو سمعيو or free trade import with free trade ay jirto prices cost by Brian quantity ay dadku iibsanayna way badanaysa dhinaca kale consumer surplus uu ku dhay oo in casharka uu ku soo arkay qiimaha suna oo world price kibay the world price of a t-shirt waa shaararki mareykanka ku soo dhoofsanay waa $5 hadii laakiin uu wadanku aan waxba soo dhoofsan way wadu gudaha oo laga soo saaro $8 ku noqonay with free trade in part a america buy 60 million t-shirt a year sanadkii waxa iibsanay 60 million oo shirt okay us garment maker produce wadankana dadka soo saara garamada mareykanka waxay soo saareen 20 million that means marka 40 million ayaa la soo dhoofsanay United States imports 40 million a year, so not kinta waka 40 million bu soo dhoofsanay. With the tariff of $2, haddii dawladdu ay taariifad saarto $2, t-shirt in part B, the price in the US market price, kor buu kacaya, taariifada la saaray, $2 la saaray, world marketka marka lagu daro, $7 ku noqonaya. US production increase, shirkadihii wax soo saaray ee markii hore 20 ka soo saaray marka tacriifada kor loo qaado wax soo saarkoodii bay kordhinayaan US production increases wuxuu kordhayaa US purchases decrease wixii dibadda ay ka soo iibsanaysay 40 million hoos bay u dhacayaa marka hadii tacriifada maado labaad arrimood baa dhacaya local produce risk ama local supply risk waxay badinayaan wax soo saarkii dhinaca kale wixii dibadda laga soo dhoofsanayo inuu hoos bay u dhacayaa The US government collects a tariff revenue of $2. دولد مادام عشور اي سو رغتي و شار كيبا لغي عبا لغا دولار دي انو يحل لغا دا دولارنا دخل ياسن دولد اي ايالانيس which is shown by the barbell triangle عشور تي دولد اي كده سوار كواتا انتا وي okay local producers كي وحيسو ساري يعني مكا شاني سوطن مليان شنو يسودن كامل إن مركز الصوص صاروا ده بده مركز أنت أم بالغ صوص لوف سنية مركز الله تمسو سنة شنو يسودن مليون بس سنة وحصير كبير كلين يعني كو إيب كي لحن كي مليون إلا إيب سنة إيه تدوين وشعر كبطن أيه ليين ما إيب سنة يعني شنو أفرت مليون أو كلي يعني بلا إيب سنة شنو أفرت كامل مليون شن يسودن مليون أو كامل كده هلا قصص صاريا 8 مليون لا وانت لا صور لفظنا ايو اوكي مركي ومركي هو قيمه وها انت لحن المليون بلا يبسني والمركي ني مركي مركي لو دوره تعريفة لاسي قيمي كربي وقال لسا تعريفة على بضا وان كان وحسو يبسني يتبدك سوى يبسني هاتي عشور لو دره عشور تاس لو دري يدكت لك قاضي اما ايربورت لك قاضي اما حدك لك قاضي اوتوماتيكا لو حقوق صاري على بضي تعريفها مركا دولة دي محا مركا ماشي داعيسا وحا داعيسا إن مركا مركا دولة دي إن تاسي هيريسا مركا 10 مليون كوانتيتيا تامس $2 إن تا إيري داعيسا أدر كيسا و تعريف ريفنيو يوي دولة دي إن تاسي هيريسا و إن تا لصور لفصد ميت التعشور كا قاديسا
intan laakiin gudaha laga soo saaray 25 milyan cashuurka ma qaadiso. Kaa dibadda laga keenay tacriifadu inbaa laga qaaday, tacriifadu localka kuma saamayso. Way saas markay dhacdo price in rise in price of t-shirt, marka arrintaas saameynta ay ku leedahay tacriifadu waa maxay? Price-kii t-shirtka kor buu kacayaa, decrease in purchase wixii dibadda laga soo iibsanayo hoos bay dhacayaan, increase domestic production wax soo saarka gudaha buu kordhayaa, decrease in imports importkiina hoos buu dhacayaa. Decrease in purchase-kaas waa wixii dadku ay iibsanayeen, purchases-kaas local purchase waa local consumers-kii, importkiina waxa wixii ay dibadda laga soo dhoofinayay. Waynu imika waxaan arkaynay 6 milyan baa la iibsanayay, mar haddii tacriifada timaado 5-4 milyan baa la iibsanayaa. 5-4 milyan la iibsanayay waxay keenaysaa iyadana in 4 milyan iyo dibadda laga soo dhoofsanayay ay yaraadaan. Marka bonuska marka aynu ka faa'iideyna waa intaas oo arrimaha baa dhacaya. Waxaa kaloo jiraya tacriif refunding, dowladii cashuur bixisa waxay Somaliland iyo Soomaaliya iyo cashuurta ugu badan ee ay dowladdu heshaa waa ta alaabta dibadda ka timaada la saaro ay dowladdu saarto ama taariifada. Waayo wax kasta oo ay dadku u baahan yihiin dibadda laga soo dhoofsada way yartahay intii gudaha wax laga soo saara. Taasi marka waxay keenaysaa in dowladdu takhliifo aada u farabadan ay ka hesho oo ay noqoto dependent, maxaa aanay ka maarmi karin marnaba. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa haddii ay istaado haddii ku taariifada aada kor u qaad inuu dakhligooda hoos u dhaco, tacriifa rafinigii ba hoos u dhacaya, dibadda kharashaadkeedii iyo baahiyaheedii dowladdu ma dabooli karayso. Sidaa daraaddeed dakhliga ugu badan dowladdu soo gala Afrikaanka oo dhan iyo adduunka oo dhan inta badan waa tacriifadaas wey. Sababta keensa waxay ka maxaa haddaba yaa la iskareynaya tacriifada yaa geyn gareynaya? Markay timaado tacriifadaasi US consumers of the good loose waxaa loo iskareynaya tacriifada kor loo qaaday US consumers-kii, macnaha dadkii Mareykanka ee garamada badan ee jaban helay way loo iskareynaya, macnaha surpluskoodii hoos buu dhacaya. US producer of the good gain way maxaashaya dadka wax soo saara, tacriifadu maxayna waxay keenaysaa dadkii localka ahaa ee wax soo saarayna way gain gareynaya. US consumer lose more than US producers gain. Inta ay waayayaan consumers-kii localka ahaa ayaa ka badan inta ay gain gareynayaan US producers-ka. Society loses, bulshadii oo dhan ayaa ku khasaarayso. Meesha waxaa imanaya a deadweight loss arise. Deadweight-kana waynu garanaynaa waa surpluskii la waayay, consumer iyo producer surpluskii ayaa waxa la leedahaa society-kii, waxa la leedahaa total surpluskii of the society ayaa hoos u dhacaya. Way marka aad u fiirso graf ahaan, intan waynu nigi aragnay markii hore intaasoo jira consumer surplus bay ahayd, intana gain from free trade surpluskii laga macaashay weeye oo ay consumers-ku ay macaashiyeen. Intani waa producer surpluskii, intana waa alaabada la soo dhoofsanayay ee 40 million ka ahayd t-shirts-ka. Marka ay tacriifada simaada hadaba arrinta the quantity imported decreases, quantity-gii la import gareynay way yaraatay, way nigi arkaynay inta un bay noqotay importkii import with tariff, intana waa import refunding waa soo aragnay. Waxyaalaha hadaba haddaad u fiirsato consumers-kii maxay waayeen, consumers-kii markii hore intaas oo dhan waxay ahayd consumer surplus baxay, imika laakiin consumer surplus-kii markaan fiirino, consumer surplus-kii markaan eegno shrink hoos bay u dhacaysaa. Consumer surplus-kii intaas ka luntay meesha, intaa ba meesha ka baxaysa consumer surplus-ka intaas. Laakiin waa intii dowladda iyada dowladdiina waxay ka mid tahay dadkii bay ka mid tahay dakhliga heshay, laakiin maxaa la waayay? Waxaa la waayay C waa dead weight loss, waxaa kaloo la waayay E
oo are inundated with loss. Labada meeloodba waa la waayay. And producer surplus-ki way kordhisaa. Producer surplus marka hore intan ahayd, but this time producer surplus intaas u lumay maasha. It's area A E B. Marka meesha maxaa la waayay? C and D by the way. That was square was C E. Wata marka la leeyahay in social ayaa society baa loo iskareynaysa. And ajirkeena dambe ayaan import-kan ku eegi doonaa. Maanta halka aynu ugu jiro kani. Asalaamu calaykum.